أنا أقول لك أن أنا أحب أن أكون في المكان الذي يجب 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 aad iyo aad baan aanu inaan ka soo xadirteen oo noo timaadeen idinku ee maadiga maad celinayna waxa ay doonaynaa isheelo ee Cabdul Qadir raa inta la sheegay waxba kale ku dareemayo waxa la yahay dahabka ayaa ugu qaalisano dahabka ee binaadamku wuxuu qiimeeyaa ugu qaalisano isaga markaa wax laga sheegay waxa ay walwalkiisa indhaha kala tagaya aad baan ugu amaleynayaa runtii dhamaan saaxiibadeedii kale leedo doortay iyo shirkiina guul noogu dhamaaday ee irgadii na doortay runtii halka inta fadhida iyo inta kale maqanba aad baan ugu mahad celinayaa leeyo mahadsantihiin inaanu xaafadan qaabilo ugu horeyna ugu hor qaabilana runtii way mudan yihiin way naga mudan yihiin aad iyo aad baan aanu inaan ka soo xadirteen oo noo timaadeen idinku ee maadiga mahad celinayna waxay haydoonaynaa inuu isheelo ee Cabdul Qadir raa inta la sheegay waxba kale ku dareemayo waxa la yahay dahabka ayaa ugu qaalisano dahabka ee binaadamku wuxuu qiimeeyaa ugu qaalisano isaga markaa wax laga sheegay waxa ay ahaayeen walwalkiisa indhaha kala tagaya aniga iyo Cabdul Qadir iyo Cabdul Rahmaan toona wax naga cuntamaa heer hebel baa intaas iyo hebel baa intaas ah wax naga cuntamaa wax naga soo baxay wax horan oo laga maqlay midba ma marka laakiinse nin uu doonayo xisbiga ka tago oo marmar siiyo doonayo ma wax kale uu sheego garan waayay laakiinse debala intaas cid ka dhageysanaysan jirin boo dadku di caqli buu leeyahay oo dadku garaadkooda caayaya qofka intaas oo kale uu sheego dadku garaadkooda caayaya marka haddii la ka dhigo xisbiga iyo tacabkiisa iyo taladiisana waa wada leenahay waana wada galaynaa kaalintiinina waa laydinka baahan yahay horena way u joogeen iminkana kama shakinay buuxin doonaan mar walbana fariintii iyo hadalkii naga soo gaaray wuxuu ahaa hadal qiimo leh oo reerka iyo kaadirka iyo siyaasiyiintaba naga soo gaarayay insha allahu tacaala annana waxaanu ku dadaali doonaa wixii awoodayada intaanu ka shaqayn karo kiinana iyo deegaanada kale yahayba waa ku dadaali doonaa wada shaqayn wanaagsan baynu yeelan doonaa gacmaha aynu isqabsan doonaa insha allahu tacaala waxa soomaaliland u danaynu ka wada shaqayn doonaa waxa wadani u danaynu ka wada shaqayn doonaa waxa cid walba u danaa ee degaankiina iyo kuwa kale u danaynu ka shaqayn doonaa